Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusudu wada website ku hakabaru.com yaitu kabaru 10 barashada ilmi ku komputer ka magacaygu waa Maxamed Axmed Haaji. Waxa ino si socon doona 10 deeni ku saabsanahay Access Microsoft Access 2013 ayaa ino si socon doona. Table ki waa soo diyaarsanay oo aan soo sameysanay. Waxa uu kaliya u baahanahay hadda inaan macluumaad aan ku qorno. Table ku si sabab database sidaa waxa database ku tahay in data ay ku jirto ama macluumaad ay ku jiraan. Okay, macluumaad ku qorida waa qaybta ugu dhibka badan ama ugu sahlan uguna dhibka badan way ina sahlan tahay oo wax ku qorida waa iska fudayd waa uun wax aad qoreysid balse way dhib badan tahay maxaa yeelay wax badan ayaa lagaaga baahan yahay inaad meesha aad ku guurisid marka waxaan sameyn doonaa qaybaha ugu horeeya ayaan qori doonaa inta kalena videoga pause ayaan dhigi doonaa waan soo buuxin doonaa kadibna aydu buuxda ayaan idin tusi doonaa insha Allah marka albumka ugu horeeya ayaan rabnaa inaan qorno marka waxaad arkaysaa meeshan ster ayaa saaran new ayaa saaran wuxuu leeyahay record ka ugu horeeyay samay marka ID ga waxa laga rabaa inuu ii buuxiyo 1 iga dhigo album title ka ayaa u gudbiya album title ka marka wax ku qoro oo isbedelaya hoos ayuu u gudbiya ujeeda 1 ayuu ii saaraya kan album title ka ayaa ku qoraya Boston Boston ayaa ku qoraya artist asagana waa Boston rating waxaan siinayaa ninkan 3 condition waa good ayaa leeyahay location waxaan ka dhigayaa rack 2 media wuxuu ku katsan yahay Finlay waa CD go kala u shaqeeya waa CD ga naqshad ka horeysay oo loogu talagalay macluumaadka lagu keydiyo waa canjaladihii oo ka duwayay canjaladihii oo ka dambeeyay CD ga oo ka horeeyay waxaan ku hejinayaa qofka ku xigo Rock 2 Rock Classics and fanaanka heesay waa various rating 4 ayaa siinaya various condition kiisa waxaan ka dhigaa excellent ayaan ka dhigaya wuxuuna ku kaydsan yahay rack 3 ayaan leeyahay waxaan ku duuban yahay canjalad CD ah waxaan ku xijinayaa live life waxaan qaaday nin la dhaho Brian Adams waxaa ku duubay in condition rating kiisa waa fanaan aad loo jecel yahay 5 ayaan siinaya balse condition kiisa poor ayaan ka dhigaya maxaa yeelay wuxuu ku duubay yahay tape ayuu ku duubay yahay rack 3 ayuu ku jiraa tape no ku sameeyay maadaama oo poor yahay tape ayuu ku duwan yahay canjaladihii laga tagay marka waxa jiro marka aad qalad sameysid oo kale qaladka inaad si sahlan ku sixi kartid tusaale ahaan hadda waxa jiro nambarkan labaad rack 2 meeshaan aan ka dhahay waxaan ka rabaa inaan rack 1 ka dhigo maxaa yeelay wixii DVD ah oo dhan waxay ku kaysan yihiin rack 1 marka rack 1 inaan ka dhigo ayaa u baahanahay marka ka dhigid waa iska sahlan tahay meesha ka qaldan ayaa haylad garaynaysa waa bedelaysa oo kaliya rack 3 waa qalad yar ayaa ka jiro waa kala durjinaya marka way badan yihiin saddexdan kaliya ma ahan laakiin inta qoraya waqti ayay qaadanaysaa marka wax videoga pause ayaan dhahayaa waan u soo laabanayaa soo qoran insha Allah okay waan qoray dhamaantood waan u jeedaa inay ku soo baxayaan waxaad u baahan tahay waad sixi kartaa ama waad formatting iyo qoraalka iyo waxbaa ka bedeli kartaa hadda waad ujeedaa
Merry Christmas oo kale. Waxaan dul saaran oo qarsoomay beejka uu ka weynahay hagaajintiisa iyo qurxintiisa. Insha Allah cashirka dambe ayaan ka dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.